malikoa. Malikoa, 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 malikoa. Wahbertaan, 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 wahbertaan berwa khagarni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. magacaygu waa xasan jaamac miigane macalinkii maadada biolojiga waxaynu gudaha bartanka kaga jirnaa casharadeennii 52-ka ahaa waxaynu xiisadeenna ku qaadan doonaa casharkii 15-aad casharkiina 15-aad waxaynu ku bilaabi doonaa su-aal ka mid ah imtixaanadeennii hore ayaynu soo qaadan doonaa sidii caadadeennu ahayd dabadeedna waxaynu ka shaqayn doonaa qayb kasto oo meel kasto ay nala aado su-aashaasi ama unitka ay ku tacalluqdo ayaynu soo qaadan doonaa kaasi ayaynu halka ku sharixi doonaa ilaa aynu ka gaadhayno jawaabta su-aashaasi su-aasheennuna waxay u taallaa sidan su-aasheennani waxay leedahay under ideal conditions and unlimited resources xaalad ideal ah macnaha factiska iyo xaqiiqooyinka ka fog oo yacnaha kolka laga tago actualka iyo xaqiiqooyinka waxa jira marka la iska ilaawo iyo caqabadaha jira marka la iska daayo unlimited resourcesna ay meesha jirto khayraadka uu nooluhu u baahan yahayna uu yahay mid aanan gabaabsi ahayn continuous population growth button waxaa dhacda buu yidhi populationku inuu bato tirada nooluhu inay korodho ay badato dabadeed haddaba koriinka xilligaas jira ee uu nooluhu sameeyo waxay noqonaysaa saddexdan soo socota mid ka mida baa lagu yidhi macnaha resourcekii waa maxaan ku dhahda gabaabsi maaha caqabado kalina ma jiraan oo kolkaa resourceka laleeyay macnaha waa cuntadii iyo wixii soo hoosgelayay cuntadii iyo wixii loo baahnaayay gabaabsi maaha caqabado kalina ma jiraan nooluhu koriinka uu galaya xaaladaas waqtiga nuucaasa koriinka uu nooluhu samaynayo wuxuu noqonayaa afartan soo socota mid ka mida maxaa la yidhi exponential growth exponential growth macnaheedu waa inuu labanlaamo mar walba markastuu koriin sameeyo uu labanlaamayaa weeye logistic growth logistic growth waa koriinka uu nooluhu sameeyo bato ilaa ay xad uu gaadhayo ay caqabadaha ama deegaanka uga imanaya ama maxaan ku idhaahdaa khayraadkii oo ku filaan waayaya arrimo noocaasi kolkay la soo dirsaan uu koriinkii noolaha iyo badashadiisa hoosu dhac ku imanayo ayaa la yidhaha maxay logistic growth waana ka saxda awey macnaha saxda waxaan ka wadaa waa sida nolosha caadiga ah siday ka jirta weeye oo nooluhu koriin buu sameeyaa dabadna hoosu dhac baa ku yimaada logistic growth density dependent growth waa koriin ama badasho iyo taran nooluhu uu samaynayo laakiin ku xidhan ama ay xakamaynayso cadadka iyo tirada noolahaasi leeyahay markastoo in noolaha tiradiisu badato ay yaraansha uu ku imanayo macnaha waxa kontaroolaya keliya ee badashadiisa soo celin karaay ay tahay uun maxay badashadiisa iyo isagu dhibaato u isku geysan karo markaa halkaa sidaa la leeyahay caqabadihii kaleto dhamaa meesha laga saaraya wey population distribution growth ayaa la yidhi iyadana population distribution growth waxay ka hadashaa macnaha filiqsanaanta nooluhu sida ay eriyada ay ku nool yihiin ugu kala filiqsan yihiin ama ay ugu baahsan yihiin buu ka hadla okay bal midda saxda ah marka ma exponential growth ba ma logistic growth ba ma density dependent growth ba mise waa population distribution growth halkan inaynu kala soo baxno ta saxda ayaynu u baahanna before intaynaan aqoonsanin jawaabta saxda aynu gudagallo bal casharka ay ku lug leedahay ama xagga laga keenay su-aashan su-aashani waxay ka timiday ama laga keenay ama ay ku lug leedahay waxa loo yaqaano ecology ecology weliba waxay ka noqonaysaa waxa loo yaqaano populationis populationkan macnaha waa tirada ama numbarka nooluhu ay leeyihiin weliba noolaha laga hadlayahay waa sinji mucayana tiradooda kolka la sheegaya wey ayaa la yidhahdaa populationis population baa loo odhanayaa any specific any species
نمبر كيسة واحد لورنا يا أما سنجي كاستا واحد لويا قناة تريديسة population بالورنا يا أوكي هذا بقى population وهالكيد معلومات كده وجوها جاجيسة واحد وجوها جاجيسة بوجا إيكولوجيا يونيت كإيكولوجيا آيات كهليسة وأما يونيت كإيكولوجيا آيات تجيسة population نوع section كوكسي هي ويا يونيت كا أوكي بوجين لقي إيجا يا مركا واحد كإيجا سابوجا جرير تو ألف بيولوجيا واحد كهليسة يونيت 2 أما يونيت كلابات عطب كلابات بات كإيجا section 2 section 5 معناها يونيت كسكشن إسكيسة غيبتا شنات آيات كهليسة بيج كسيدي تنات أي كجرتاوي معلومات كاسود كهليسة أوكي هذا بس يعني إنه أقرنه population إس وحلو يهي إن growth كوصمية عقبتها هو رستاجة نوعية كورينا وصمية finally سأنا وجه جوابنا سأشين وحنا صمينا إنه slide كأي إنه أجي دهنا سأنا محان كورادا بالمعلومات إنه هلكا وجوضة إن أجنو ده بدنا إنه كسر لابنا صبرتين أوكي إنه أجنو مركزي بال وحنا كسر بسني يهي إن سأشينني سأشينني وحنا نريد ويكولوجي وحنا كسر نقطة يسوي حلا يرادو populations population marka muxuu noqonayaa waa maxay population population waxa loo yaqaan dhamaan noolayaasha kuwa isku sinjiga ah ee ku nool goob muayna waqti go'an ayaa loo yaqaan population were all the individuals of a particular species in a particular habitat at a particular time marka waa population kaadaad maqasho wax kala ma aha population ku waa individuals ka amma waa noolayaasha en noolayaasha isku sinjiga ayaa iyo markaas shuruud noqonaysa waa in isku sinjiyiin noolayaasha aynu sheegaynaay waa in ay ku nool yihiin habitat habitatka waxa la yiraahdaa meesha uu nooluhu ka helo wax kasto u baahan yahay ama wixii en baahiyadkiisa dabooli laha meesha uu ka helo ee uu ku noolaan karo ayaa la yiraahdaa maxay waa habitatkiisi marka noolayaal isku sinjiyo oo habitat muayna ama goob muayna ku nool waqti muayna ayaa waxa loo yaqaan population marka habitat waxa weeye habitatna waxa weeye waa meesha laftigeeda weeye ay noolu ku nool yihiin waa area-da weeye population ku ku nool yahay ee uu ka helayo nafaqadii u baahna biyihii u baahna in space-ki iyo meeshi uu ku noolaan lahaa ee shelter-ka ka dhigan lahaa ama hoyga uu noqon lahayd iyo waxyaalihii kare aasaaska u ahaa amma khayraadkii kale ee aasaasiga u ahaa noloshiisa ee meesha uu ka helayo ayaa waxa loo yaqaan in habitat baa la yiraa okay hadaba how can several populations live in the same area noolayaal kala duwan ama sinjiyo kala duwan ayaa waxay ku noolaadaan ama ay ku nool yihiin ba meel muayna ama goob muayna ayaa lagu arkaa iyaga ku nool sababtu maxay tahay mid kasta noolayaasha meesha muayanka ku wada nool macnaheedu ma aha inay in goobta ka dhaxeysa laakiin mid walba wuxuu leeyahay door gaar ah oo meesha ku leeyahay iyo jirta door buu ku leeyahay ecological niche baa loo yaqaan ecological niche macnaha waa door uga banaan meesha oo uu ku leeyahay weey where each exploit is a different habitat ayuu leeyahay meesha dhexdeeda haba ahaato ecological in ecosystem ka kamid isnaadaan oo mid kaliya ha ahaado laakiin waxay ku kala duwan yihiin ecological niche ka ama sida mid walba meel gaara ama wax gaara uga faa'iideysanayo the ecological niche ku of an organism wuxuu sheegaya role ka uu meesha ku leeyahay habitat kiisa ama meesha uu ku noolaanayo en doorka uu ku leeyahay iyo qaybta uu leeyahay ayay ku sheegaysa tusaale hadda inuu soo qaadano marka inuu niche ka waramayno dhirta biyaha ka dulbaxda iyo hadda inuu soo qaadano waxa loo yaqaan mulaxareeradka ama lulumaha hadda inuu soo qaadano lulumaha iyo dhirta ka dulbaxda biyaha labadooduba same area ama water open ah oo furan ayay ku dul nool yihiin waa open water habitat way water habitat meesha ay ku wada nool yihiin laakiin qaarna waa dhir qaarna waa noolahaas kale weey the plants could use sunlight by isticmaalayaan sunlight by isticmaalayaan dhirtu oo meesha uga baahantay carbon dioxide ka isticmaalaysa
waterka isticmaalaysa iyo biyaha laftigooda iyo macdanaha ay kala soo baxaysa xagga biyaha waxaas ay isticmaalaysa laakiin taar booliska iyo mulaxareeradkan ama waxa loo yaqaan mululumuhu wuxuu meesha isagu u jooga ama doorka uu leeyahay waxa weeye inuu quuto ciidiga ay leeyihiin cayayaanku cayayaanka meesha jooga sida kaneecada iyo wixii la halmaala larfaha iyo nool yacna dhashooda larfuhu macnaha waa ciidiga ayaa la yidhaa waa dhashooda weey dhashooda meesha ay dhigteen ayuu isagu quudanayaa oo isticmaalayaa cunto ka dhiganayaa marka isku meelshaa ka dhaxaysa goobtaa ka dhaxaysa laakiin way ku kala duwan yihiin mid walba hawsha uu qabanayo meesha ka qabanayo way ku kala duwanyihiin marka waxay leeyihiin baynu odhanaynaa different ecological needs bay leeyihiin wey different ecological needs ayay leeyihiin wey okay marka waxaynu haddana isweydiin doonaa factoriskaynu isweydiin doonaa what factors influence the size of population saameyn maxaa ku yeesha badashada noolaha iyo tiradooda wixii saameyn kule muxuu noqonayaa baynu leenahay haddaba waxaynu odhanaynaa waxaa saameyn kule noolaha badashadooda iyo tiradooda wax kasta oo tirada ama numbarka saameeyaay sizeka populationku saameyn ku yeelanaya iyo baaxadda u yeelanayo marka waxaa jira factors mucayana oo si toosa u saameeya tirada uu leeyahay populationku ama noolaha mucayanka tiradooda wax si toosa u saameeya jira waxyaalaha waxaa ka mid a waxa loo yaqaana natalityga ama birth rate baynu nidhaa yacna dhalashada noolahani imisa ubada ayaa kusoo biiraysa weeye waqti mucayana mortality ayaa jirta mortalityguna waa dhimashada wey ama waa death rateka wey dhimasho imisaa dhimanaysa weeye waqti mucayana imisaa dhimanaysa waqti mucayana imisaa dhalanaysa haddii macnaha labadan oo kaleeta la isbarbar dhigo oo labadaa soo qaadano oo birth rateka iyo uu ka bato death rateka macnaha waxaad arkaysaa inuu dee noolahaasi korri inuu samayn doono populationkaasi tiradiisu way badan doontaa oo birth rateka intaa uu yahay haddaad ka jarto death rateka tiro dheeraada soo baxaysa populationkii ayay ku biiri doontaa dabadna sidaasay u badan doonaan wey haddii marka dhinaca kale ay noqoto oo death rateku ka bato birth ratekana waxaa hoosu dhac baa ku iman doona tirada noolahaasi hoosu dhac baa ku iman markuu death rateka aad ka goyso birth rateka hadday tira soo baxdo waxaad halkaa ka garanaysaa in noolahaasi uu populationkiisu hoosu dhac ku jiro waxaa kaleeto qodobka saddexaad ee saameeya badashada iyo yaraashaha populationka migrationka waxa la yidhahdo migrationku labuu noqdaayo ama waa immigration oo noolihii soo galayo noolaha kusoo biirayo intii hore sii joogta ayay kuwa cusubi kusoo biirayaan ama waa immigration oo way ka baxayaan weeye meesha qaar baa ka baxaya weeye meesha haddii markaasi inta soo galaysa iyo inta ka baxaysa haddii ay badato inta soo galaysa ee kusoo biiraysa ay meeshay doonto iyo sorskay doontaa uga timaado inta kusoo biiraysa populationka haddii ee dibadda uga imanaysaay hadday ka badato inta ka baxaysa ka tegaysa meesha marka waxaa meesha ka soo baxaya inuu populationkii badanayo haddii emigrationku ka bato immigrationka macnaha inta baxaysaay hadday ka badato inta soo galaysana populationkii isdhin baa ku imanaya oo uu sii yaraanayaa wey okay other factors baa jira ama waxyaala kale oo saameeya jira mortalityga iyo natalityga macnaha mortalitygu waa dhimashadii natalityguna waa dhalashadii wey ama dhimashadii iyo dhalashadii wey waxyaala kaloo saameeyaa jira waxyaalaha kale saameynta ku leh ee populationka tiradiisa increase gareeya oo badiya macnaha kordhiya ama hoos u dhiga ayaa jira maxaase ka mida kuwaas waxaynu jira factoriska kolkaynu isku soo duuduubno waxay noqonayaan laba qaybood unbay kala noqonayaan waa waxyaala biotic factories ahoo noolaha meesha jooga noola la xidhiidha waa wax noola uu keenay waa sababo uu noola keenayo yacnaa inuu noolihii tiradoodii yaraato noolaa keenaya midna waxa weeye factorka labaadna wuxuu hoos tegi doonaa abiotic factories bay noqonayaanoo waxaana noolayn bay noqonayaan waxaana noolayn ayay noqonaysaa sababtu ama oo waxaa iskale yacnaa yaraanshaha ama korodhka sababta waxaa iskale waxaana noolayn haddaynu soo qaadano markay biotic factoriska kuwa aynu nidhi ama waxyaalaha nool ee saameynta kule tirada noolaha waxaa ka mida kow kuwa nool predationka waxa loo yaqaanaa ka mid a predationku macnaha waa ugaarsigii nooluhu way is ugaarsadaan
oo kuwa carnivorous ka tusaale ahaan ee micileyda waxay quutaan kuwa kale ee herbivorous ka ayaa isticmaalaan oo hilibkooda cunaan marka predation ku hadii kuwan wax ugaarsanaya ay tusaale ahaan ay ka badan yihiin tusaale ahaan ay ka bataan kuwa en la ugaarsanayo haday ka bataan halka waxa ka soo baxaysa inuu population ki uu yaraansha ku imanayo noolahi la ugaarsanay macnaha the person is a predator kuwa wax ugaarsada meesha hadii ay joogan waxay en will effectively increase mortality dhimashada noolaha kordhinayaan macnaha kuwani way dilayaan dabadeedna in badan ba noolaha la ugaarsanayo ka dhiman doonta hadii noolahi la ugaarsanayo in badan ka dhimatana waxa dhici doonta in tiradoodii hoos u dhac ku yimaado marka predation ba factor ka loodanaya biotic factor iskuuna kamid yahay macnaha waa wax nool waxa sababtan iska leh disease causing organisms hadii noolayaasha pathogenic loo yaqaan xanuunada sababay ay sababta leeyihiin yara u yaraaday population kuna waxa la yiraahdaa disease causing organisms bay noqon karaan if disease is widespread hadii tusaale ahaan uu xanuuno ku faafaan noolaha dhixdooda dabadeedna mortality iyo dhimashadii ay increase garowdo population ka growth kiisina hoos u dhac baa ku iman ama haduu iskor u socday hoos u dhac baa ku iman doona wey oo yaraansho ayaa ku iman doona marka taasina maadaama waxa keenayay uu organism yahay noola yahay wuxuu hoos tagayaa maxay factorka biotic factorka lagu dari doona wey waxa kale to oo jirta ama sababaha kale ee biotica waxa kamida interspecific competition wax loo yaqaan jira interspecific competition ku waa competition waa tartan macnaha ka dhaxeeya sinjiye kala duwan wey sinji isku mid ah wey sinji isku mid ah ayuu waxa ka dhaxeeya tartan tusaale hadaynu soo qaadano wuxuu tartanku ka dhaxeeya hal noole oo sida imka loo kale ta hadaynu soo qaadano loodaasi waxay u tartamaysaa biyaha ay u tartamaysaa ka socda waa just same species noola kale kuma jira meesha lo un baynu ka waramayna loodu waa just the same species wey tartankuna iyada looda dhexdeeda unbuu ka dhaxeeya marka haddii uu tartanku ka dhaxeeya species ama sinji keliya hadduu ka dhaxeeyo wuxuu keenaa in resourskii ama khayraadkii ay u tartamayeeni uu yaraado ama markasta uu khayraadkii yaraado populationka oo dhan markuu ku yaraado waxaa dhici doonta in fertilitygoodii iyo tarankoodii inuu hoos u dhac ku yimaado taasina ay sababto inuu populationka yaraado halka waa population waa noolihii oo dhan ayaa wixii ay u tartamayeen ama resourskii ay u wada tartamayeen sinjigaasi ayaa hoos u dhac ku yimiday mar hadduu sinjigii wixii ay u tartamayeen yaraaday iyagana maxaan ku dhahday wax soo saarkoodii baahi baa ku timiday tarankoodii hoos u dhac baa ku imanaya wey okay dabadeedna taasi hadduu tarankoodii hoos u dhac ku yimaadana population growthkii hoos u dhac baa ku imanaya wey si kale ayuu u yimaadaa interspecific competitionku wax u saameeyaayo kasoo qaad haddii ay kale awood badan yihiin iyaga dhexdigooda ama sanjigaasi uu dhexdiisa kale awood badan yahay kuwa laga taag roonaado waxaa laga yaabaa inay resourceka heli waayaan inta badan dabadeedna kuwaasi ay ku yimaado inay dhintaan ay sababto taasina ay dhintaan meeshaba ka baxaan marka intaa meesha ka baxday dee tarankii ay meesha kusoo kordhinayeen iyo numberkoodiiba meesha uu ka baxayaa inkastoo ay kuwii kali ay tarankii wadaan laakiin waxaa dhacaysa uun in populationkii guud ahaan kuwii meesha ka baxay wixii ay soo kordhin lahaayeenna uu meesha ka baxay iyagiina ay meesha ka baxeen sidaa daraaddeedna populationka tiradiisii hee weli iyo hadda hoosu dhac ayaa kusii socda wey marka siduu doonaba ha ku yimaadee nuuca marka ay wax u dhacaanna waxaa la yidhahdaa interspecific competition ayaa loo yaqaanaa interspecific competitionku wuxuu u dhexeeyaa sinjiyo kala duwan ayuu tartankani ka dhexeeya marka haddii sinjiyo kala duwani ay meesha ku tartamayaana waxaa laga yaabaa resourceka ay u tartamayaan waxaa laga yaabaa inuu dhammaado ama midkood kolkuu dhammaado midkood uu meesha ka baxo dabadeedna ay keento inuu populationkii hoos u dhac ku yimaado ama ay dhacdaba inay labadooduba wada tartamayeen labadoodiiba ay dhibaato soo wada gaadho laakiin inta badan kolka interspecific competitionka la joogo ay sinjiyo kala duwanay resourceka u tartamayaan mid baa laga badiyaa always mid baa laga badiyaa kaa laga xoog roonaadaana uu dhinta marka uu dhintana halkaa wuxuu keenaa maxay populationkii in tiradiisu hoos u dhac ay ku timaado abiotic factoriska haddaynu iyagana ama waxyaalaha aanan nooleyn ee saameynta kule populationka tiradiisa ama tirada noolaha ee sinjiga
tiradiisa waxyaalaha saameynta ku leh laakiin aanan noola ku tacalluqin waxa kamida lightko kale taa kamida dhirtu waxay u tartantaa lightka geedaha dheerdheeri waxay ka qariyaan geedaha gaagaaban lightkay ka qariyaan sidaa daraadeedna awood uma yeeshaan inay cuntadooda diyaarsadaan temperatureko kaleete ayaa isaguna meesha imanayo temperatureka haddii ay nooluhu si isku mid u heli waayaan qaarkood laga qariyo ama looga taag roonaado isaguna ama hadduuna meeshaba jirin temperatureka ay wuxuu saameyn ku yeelanayaa noolihii buu saameyn ku yeelanayaa badashadoodii iyo tarankoodii carbon dioxide concentration-ku noolayaasha carbon dioxide-ka quuta sida dhirta oo kaleete haddii carbon dioxide-ka ay yar tahay dhirtii markaasi cunto samaysadkeedii ayaa hoos u dhac ku imanaya marka haddii cunto diyaarsan kari weydana dhirtana inay dhimataaba laga yaabaa therefore marka waxaan odhan waa factor noolihii population-kii tiradiisii hoos u dhac ku keenaya laakiin waa factor abiotico noola maaha waxa dhibtan keenayay oxygen concentration baa sidoo kaleeto noqonayso noolayaasha oxygen bay u baahan yihiin dhammaantood noolayaasha oxygen-ta ay u baahan yihiin hadday wada waayaan waxaa ku dhacaya maxay ama wax u sheergareeyaan hadday waayaan ama ay ku filaan weydo waxaa dhacaya inay maxaan ku dhada iyadan taasi ay ku noqoto caqabad noloshoodii waxaa kaleetoo dhici karta physical space-ka oo shelterkii ay ku noolaan waayaan haddii ay waayaan noolahaasi waxayadna ku noqon doontaa caqabad bay ku noqon marka intaaba waxaa loo yaqaanaa abiotic factories baa kuwa noocaasana loo yaqaanaa okay population distribution-ka waxaa la yidhaahdo ayaynu eegaynaa oo ka mida markaa factoriskii meesha ku jiray ah afartaynu markaa isgarabtaa isdul taagi doonaa mid mid dabadeedna waxaynu soo saari doonaa bal hadda afartii multiple choice-ka ahaa xabadda saxda iyaynu kala soo bixi doonaa si aynu sidaa u samayno waxaynu dib ugu laaban doonaa sabuuraddaynu markaa isticmaali doonaa oo aynu dib ugu laaban doonaa okay waxaynu eegaynaa markaasi multiple choice-kan layna siiyey ama kuwan aynu kala dooranayno ayaynu qaar soo qaadanaynaa bal aynu soo qaadanno xaggan aynu ka bilaabi rabna karaa bal xaggaa baynu ka bilaabaynaa population distribution growth baynu ka soo bilaabaynaa population distribution maxaa looga jeedaa population distribution marka aynu leenahay kama hadlayno iminka waxay noogu jirta multiple choice-keena waxay noogu jiraa population distribution growth baa inoogu jirta waxaynu ka baadhaynaa markaa population distribution-ku muu ka hadlaa growth muu ka hadlaa iyo korriin muu ka hadlaa okay waxaynu leenahay horta aynu define garayno population intaanan growth ereygaa ku darin aynu population distribution qeexna waxaa la yidhahda muxuu yahay it is the spread wax kale maaha waa spread way it is the spread it is the spread of population it is the spread of population population kaasi wuxuu noqonayaa people wuxuu doonu noqon karaa across the world haddaynu nidhaahno or in a particular area for example halkan markaa waxaa laga hadlayay population distribution marka laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa waa spread way sida uu waa filiqsanaanta waxaa laga hadlay siday noolahani ama population-kani iyo noolahani sinjigani siduu ugu filiqsan yahay area-daas uu joogo marka growth lagama hadlo populationka tirad inuu badan yahay iyo inuu yar yahay macno badan ma samayso marka la joogo maxay population distribution-ka inta joogta ayaa laga warbixiyaa oo loo eegaa bal sida uu u yahay ama sida uu ugu filiqsan yahay area-da mucayanka tusaale imika haddaan area-da haysano waxaynu eegaynaa ama population distribution-ku uu ka waramaa sideebay populationkaasi uu ugu filiqsan yahay area-daas si isku mida hadduu sidaa ugu filiqsan yahayna ifanli baa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa waa ifanli distributed buu noqonayaa ifanli distributed si isku mid ah ayuu ilaa halkaa dhinacyadoo dhan intaa gudaha si isku mid ugu filiqsan yahay marka filiqsanaantuu ka hadlaa distributionku yahay kama hadla growth-ka badida haddaan iminka laba population isgarab dhigo oo kala badan kaayna waa population dhibcaha aan sameeyey
let us say inu population yaa waxaasi waa population waxaan eegayaa area-da uu joogo kolkaan leeyahay distribution kiis aan ka warramayo sida uu area-da ugu filiqsan yahay ka warramaya ee badashada kama warramayo haddii population kala soo qaato tusaale ahaan oo ka yar waxaan eegayaa uu siduu ugu filiqsan yahay filiqsanaantiisa uu baan eegayaa eegi maayo inay kala badan yihiin iyo inay kala yar yihiin waxaan leeyahay labada population ba waa evenly distributed labadooduba labaduba waa evenly distributed oo si isku mid ay ugu filiqsan yihiin area-da marka laga ma hadlo growth kuma tacaluqdo nuucu doonaba ha noqdee kuma tacaluqdo waxa la yiraahdo maxay distribution population distribution kolka la leeyahay marka erayga growth ee la raaciyeyna waa eray ardayga uun lagu maxaan ku dhadaa inuu maxaan ku dhadaa inay qalad tahay garta la doonayay laakiin su'aashaasi ama hadalka population distribution wuxuu ka hadlaaba waxa weeye filiqsanaanta not the number-ku inuu badan yahay iyo inuu yar yahay sidaa daraaddeed waxaanu leenahay population distribution growth kama turjumo kororka populationka ama badashada noolaha kama hadlo noolahaasi ama mid caqabada haystaan ha noqdo ama ha noqdo mid ayna caqabada haysanin resource kasta haysta caqabada dibadda uga imanayaana ayna jirin wuxuu doonaha ahaado marka kan keenan la ina weydiiyo kaleete resourcekuna wuu ku filan yahay oo khayraadka u haystaa wuu ku filan yahay caqabado kale oo jiraana ma jiraan waxaasoo dhan meesha waa laga saaray then hadday xitaa populationku sidaa yahay kolka population distribution laga warramayo growth waxba inoogama sheegayo marka sidaa daraaddeed Joyce-ka koobaad ee LNCD sidaas ayuu qalad ku yahay marka ma jiro ayaynu leenahay taasi waa qalad waxaanu imanaynaa marka ka ku xiga waxaanu soo qaadanaynaa density dependent growth baanu soo qaadanaynaa density dependent growth waxa la yiraahdo bal isaguna wuxuu noqonayo ayaynu eegayna density dependent growth isaguna muxuu noqonayaa density dependent growth muxuu ku saabsan yahay marka la leeyahay density dependent growth marka la leeyahay maxaa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa growth-ka ama korriinka uu nooluhu sameynayo waxa maamuli doona ama istaajin kara badashada noolahaasi faktorada kale oo dhan meesha waa laga saarayaa sheyga keliya lasoo qaadanaya caqabad noqon kara ee noolahaasi korodhkiisa joojin karaay waa hadduu isagu bato badashadiisa wey tusaale haddaynu soo qaadano marka taasoo kaleeta laga warramayo haddaad soo qaadato bacteria haddaad soo qaadato for example bacteria waa noolayaasha microorganismska garothkooda iyo korriinkooda waxa maamulo oo istaajiya density-ga joojiya oo bakteriyadu si xawliya ayay u korodhaa saacaddiiba waxaa laga yaabaa inay 3 jeer sii qaybsanto oo ay growth samayso 20 daqiiqaba inay taranta laga yaabay taran samayso oo unugeedu 2 u sii qaybsamo yaa laga yaabaa marka ay sidaa samaynayso haddii ay sidaa ku wadi lahayd forever oo sidaa u socon lahaa growth-keedu meel walba way qabsan lahayd marka waxaa jirta badashadeeda caqabad ku noqota badashadeedu inay badatay caqabad bay ku noqotaa then waxay imanaya in noolahaasi uu isaga laftigiisu badashadaasi intay caqabad ku noqoto uu nambarkiisu hoos u noqdo tusaale waxaa dhacda bakteriyadani marka ay badataba qaar ka mid ah waxay soo daayaan sun bay soo daayaan toxic substances dabadeedna toxic substances-kaasi ama waxyaalaha sunta ayaa iyagii dib u laaya bakteriyadii laftigeedii ayuu dib u laaya marka taasaa kontroolaysa haddayna taasi jirteen oo density-daasi ayna factor ahaateen waxaa dhici lahayd inuu graafka ama korriinka bakteriyadahay inuu weligiiba sidaa unu sii socon lahaa baa dhici lahayd marka density dependent growth caqabad iyo obstacle baa jooga wey oo la mid maaha kan laga warramayo su-aasheena ku jira waa ideal condition ma jirtaa la yidhi wax limit garaynaya ama wax xadidayaa ma jiraa la yidhi resourceku wuu ku filan yahay any other condition oo kastana oo caqabad ku iman lahaana meesha waa laga saaray baa la yidhi sidaa daraaddeed mar hadduu kaasi uu free yahay density dependent growth free maaha ma madax banaano wey
عقبات با هورتا الله دنسيتيغا لفتيغيدا ايا عقبات كون نقونايسا حدي اد سو قادتو بوبوليشن ميل كون نول ان ليباحيا ميل كون نول تصالاهان ليباحيا داسي ادان سو قادتان لاينس ليباحيا ميل كون نول اد سو قادتو waxay ugaarsadaan een waxa soo qaadataa een inay noolayaal kale ugaarsadaan noolayaasha ay ugaarsadaan ama noolaha kale ugaarsado waxa loo yaqaan prey ba leeyda prey ba leeyda kuwa wax ugaarsadaan predators ba loo yaqaan predators ba leeyda hadii marka noolahani een wax ugaarsanaya libaaxyadaasi ay tiradoodu badato markay tiradoodu xoog u fara badato waxa dhacaysa resource-ki اما ان ريسورسكا استعماله ييني انو ميشا كسي يرادا دحي كرايسا اما ميد كلا جيرتا ماركا اي تيرادودو باتان با وخا لا ريخي دونا قار كميدا ليباخيدا وخا لا گين دونا ميشا ريسورسكو جيري ميل كفوك با لوغو توري دونا سيده لو سي ريخايو دبدنا وخا كو دحي دونان ميل بلا ريسورس ايي كو دحي دونان ميل بلا ريسورس ماركا اي كو دحانا دن een waxa ku dhici doonta badashadoodii hoos u dhac baa ku imanaysa maadaama ayna khayraadka u baahnaayeen iyo cuntada u baahnaayeen heleen sida u tarmi lahayeen uma tarmi doonaan den marka density ga ayaa caqabada sida daraadeed waxaanu leenahay density dependent growth wuxuu ku xiran yahay density gu ku xiran yahay iyo badashada noolaha een mar haday badashadaasi ay factor tahayna ma madax banaanay inuu leenahay growth kan iyo korriin kan sida daraadeedna su'aasheena صح ملت جايسيا دا انو قادان انو صح كومان نو قنايو او كان وحا جيرا وحددين ياي معناها وي او دنسيتيكو ماركا اي بادوتو كوريكو ويستاغا يا وي ماركو ميل معينة قاد ويستاغا يا وي كاسينا ماركا سيدا سي اي قلت كون نو قنايسا محا اي نو سو هاري لوجيستيك غروث وحلا دا اي نو سو هاري لوجيستيك غروث كو وا كصح دا اي دعوي لوجيستيك غروث ماركا اي نولينا وا وا غروث كا اما كورينا دا دعا اي سيدا نورمال كا ee nolosha caadiga ka turjuma way ee halkan uu leenahay ee waxa loo yaqaan exponential logistic growth logistic growth ku wuxuu sameeynaa nolihi uu badanaya oo korriin buu sameeynaa laakiin inta ay meesha dhulku uu qaadi karo marka la gaaro uu istaagaya okay logistic growth logistic growth logistic growth logistic growth ka noolihi u badanaya laakiin waxa jirta iyadna factor ba jira hor istaagay factor kaasi waxa weeyii dhulku wuxuu leeyahay ama area kasto oo lagu nool yahay waxa leedahay wax loo yaqaan carrying capacity wax leedahay leedahay carrying capacity gu waxa weeyii waa inta uu dhulku qaadi kara weyn meeshaas muayankii ama goobta noole intee leeg ba ku noolaan kara marka la gaaro tiradii aw noolahaas meeshaasi intii noolaha ah ee ay qaadi kareysay marka la gaaro noolahaasi uu joojin doonaa gorofkiisa iyo korriinkiisu uu istaagi doonaa laakiin marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabaa een si xawliya ayuu badashada ku bilaabaa then marka dambe ee la gaaro halkaas aynu u naqaano carrying capacity carrying capacity ga waxa la yiraahdo marka la soo gaaro ayuu shaqeeyaa markaas oo kan isbedela carrying capacity carrying capacity wax kala maaha waa the maximum number of population that an environment can support simply waxa weeyii maxay hadaynu define gareynaa carrying capacity waa waxa dhan ay ka shaqeysiya logistic growth ka waa korriinkii sidiisu u socdaa laakiin carrying capacity baa qabanaya inuu carrying capacity waa maxay waa the maximum number we the maximum ama maximum size we maximum size of population we of a population that the environment can support can support waadadka ugu badan ama tirada ugu badan ee noola ah ee ay goobtaas ama environment-iga uu noolahaasi ku nool yahay ay xajin kareyso marka
garoofkii ma noqonayo markaa wax weligiiba iska sii socdee wuxuu noqonayaa mid markuu meel gaadho anan halkaa dhaafi karay markaa waxaa dhacaysa garaafkii hadduu sare u sii socday garaafkii hadduu sidaa kor ugu sii socday waxaa dhacaysa inuu soo laabto ayaa dhici doonta garaafkii noolahani ee tarankiisa sheegayay kolkuu sidaa u socdo meel markuu gaadho uu soo noqon doonaa wey soo laabashaa ku dhacayso inuu soo laabto ayuu ku khasban yahay laakiin inta hore muu gaadhin ilaa maximumkii muu gaadhin intii meeshu ay weli space baa u bannaan wey weli space ayaa u bannaaniyo meel uu ku fido noolahaasi soo kordhayaay uu sii badanayaa uu sii badanayaa halkaa marka uu gaadho wax korodha oo ku biirayaa ma jirto laba mid unbuu gali doonaa marka ugu horreysa wuxuu gali doonaa constanti inuu waxba ku biiri waayaan marka halkaa la joogo macnaha waxaa isleeg noolaha inta dhimanaysa iyo inta dhalanaysa isleeg wey mar hadday inta dhalanaysa inta dhimanaysa ay isleeg tahay wax garotha uu samaynayaay ma jirto faktorka meesha hortaagana caqabadiina waxa weeye intii environmentigaasi uu noole uu qaadi karayay way joogaan wey markaa wax egastaro ku soo biiri karayaay ma jiro wey markaa taasaa loo yaqaanaa carrying capacity haddaynu tira ahaan iyo calculation iyo xisaab u bedelno wuxuu noqonayaa like this ama carrying capacity-gu sidaa uga shaqaysiiyo logistiga haddaynu eegno waxaynu eegaynaa okay carrying capacity buu halkaas wuxuu noqonayaa markaa haddaynu soo qaadanno tusaale ahaan formula aynu ku calculate garaynayno bal sidaa u ekaanayo haddaynu soo qaadanno waxaan raadin karaa garoofka ama korodhka uu samaynayo ilaa aan ka gaadhayna meel una dhaafi karin haddaan soo qaadanno tusaalahaasi aynu soo qaadanno tusaalahaan given haddaynu samayno iyo number haddaynu qaadanno number baynu qaadanaynaa tusaale ahaan waxaynu leenahay noolaha meesha ku nooli waa boqol wey initial numberka noolaha initial numberku waxaynu soo qaadanaynaa boqol noolo ay meesha ku jireen populationkaas boqol inay meesha joogeen ka soo qaad reydka uu ku kordhayeen inuu hal ahaa macnaha midkiiba wuxuu dhalaya xabad aynu nidhaahno waa reydka uu ku kordhayay wey waxaanu kalan soo qaadanaynaa carrying capacity imisay meeshu qaadi kartaa meeshan ama degaan kari imise kolkuu noolahani gaadho ayaana la dhaafi karayn haddaynu soo qaadanno laba boqol iyo konton markuu gaadho halkaa lama dhaafi karaa haddaynu tusaalahaan soo qaadanno sidee baynu uga shaqayn karnaa inagoo ablay garaynayna marka halkan lasoo gaadho bal waxaa dhici doona okay waxaynu leenahay marka ugu horreyso nooluhu una gaadhin carrying capacity-giisa sidoo ugu kordhayaa waxay noqonaysaa in uu noqdo sidan final numberka waxaad ku helaysaa r-ta oo aad ku dhifato initialka manaa waa tiradii aynu haysanay ee noolahani bilowgiisa ama tarankiisa waa boqolka aynu haysanno weeye waxaynu ku dhifanaynaa aro waa sidii u kordhayay waxaynu qaadanaynaa carrying capacity iyo waa inta meesha una dhaafayn weeye waa tirada una dhaafaynin noolahaasi kolkii tiradu halkaa gaadho wax korodho dambe una samaynayn weeye waxaynu ka sii jari doonaa initialka inu ka jaraynaa bal intaa u kolba noqonay initialka aynu markaa haysano waxaan u qaybinaynaa k baynu u qaybinayna halkaa markaynu joogno waxaynu samaynaynaa arteenu imisa ahayd arteenu waxay ahayd xabad ba ahayd waxaynu ku dhifanaynaa boqol dabadeedna halkana waxaynu haysanaa carrying capacity-keedu waa laba boqol iyo konton waxaynu ka sii jaraynaa initialkeenna oo ah maxay boqola waxaynu u qaybinaynaa maxay laba boqol iyo kontonkaasaynu u qaybsanayna okay waxaan samaynaynaa markaa halkaa aynu joogno labadan waynu kala goynaynaa waxaynu leenahay boqol ba halka inoo yaalla waxaan samaynaynaa labadanna kolkaynu kala goyno boqol ka goyno boqol iyo konton ba halka inoo yaalla weeye gudaha inoogu jira dusha boqol iyo konton okay waxaynu leenahay markaa divide by 250 sidaa markaynu nidhaahno intaynan labada haddaynu doonnoan isku dhifan karaaye waxaynu samayn karaa haddaynu isku dhifanno xitaa waa 15,000 wey 15,000 divide by 250 haddaad tirado labada isku jarto labadaa siiro waa 25 xaggan haddaad shan u qaybiso maxay noqonaysaa xaggaa shan haddaad u qaybiso waa shan xaggaana haddaad shan u qaybiso waa maxay waa saddex boqol wey saddex boqol wey haddaad shan u qaybiso xaggan waa shan xaggaana shan haddaad u qaybiso sigisti bay noqonaysaa wey markaa nooleheni waxaa kusoo biiray lixdan baa ku biiray lixdan baa ku soo biiray markaa waxay noqon doontaa finalkeennu wuxuu noqonayaa finalkeennu markaa wuxuu noqonayaa ma laban laamin marka ee inbaa ku biirtay wuxuu noqonayaa bilowgeennii oo boqol ahaa balaas lixdankaa ku soo biiray boqol iyo lixdankaasuu noqonayaa marka waayahay haddii carrying capacity-ga la gaadho balka war wax ma ku biiri karaa iminka boqol baanu haysanay initialkeennu boqol buu ahaa haddii aw halkaasi tirada aan haysaniba
haddii kolka hore ay ahayd 250 wax tiro oo ku biiri karaya ma jirta mise ma jirto aynu eegnayna aynu tijaabino waxaanu sameeyneynaa bal gifan baynu sameysanayna noolaheena inta aynu haysanay waxaanu leenahay waxaan si haysanay een initial keenu wuxuu noqonayaa baynu leenahay initial keenu waxaanu leenahay waa 250 wi ba initial ka aynu haysano ka soo qaad waxaanu leenahay arteenuna waxay ahayd maxay hal bay ahayd waxaanu leenahay carrying capacity geenuna waa 250 bal growth-ka iyo korriinka imi kana soo kordhaynu eegayna iyo inta ku biiri karta inagoo isla qaacidadii isticmaalayna waxaanu leenahay final population keenu wuxuu noqon doonaa arteenu inuu ku dhifanay initial population keenas aynu ku dhifanay oo aynu ku sii dhifanay maxay on qowska dhexdiisa carrying capacity geenna oo initial-ka laga jaray oo aynu u qaybinay maxay k ayaynu leenahay keedu waa carrying capacity-ga weey waa inta noolaha tiradooda ayna dhaafi karin weey maadaama imika ay isla eg tahay carrying capacity-geenna iyo initial population-keennu wax tiro inoo soo korodhaysaay waa inayna jiri karin waa inay zero xisaabteena inoo soo baxdaa hadday wax ku soo kordhaan markaa da limit male wey okay waxaanu leenahay wan lagu dhiftay maxay initial-keennu ah maxay laba boqol iyo konton ah waayahay carrying capacity-geennu 250 buu ahaa waxaa laga jaray initial-keennu ah 250 laga guuday divided by 250 wi halka marka ay marayso maxaa dhici doona labadan kolka aad kala goysaba zero baa ku soo baxay wi labada marka aad kala goyso zero baa ku soo bixi doona dusha zero marka ku soo baxana inta dusha marka aad ku dhifato zero bay soo baxaysa marka zero bay noqonaysa divided by 250 equal maxay leegtahay zero bay leegtahay maxay ino soo kordhay nooleheenu bilowgeedni intan u haye maxay inoogu soo biiray zero waxba inoogumay soo biiri marka kolka lagu leeyahay logistiga qaabkaas u shaqeeya oo macnaha markii hore uu ku biiro lixdan baa markii hore inoogu biirtay lixdan baa ku biiraysay laakiin markuu initial-keenniiba noqday carrying capacity-geenna la ekaaday carrying capacity-geenna oo 250 marka isla ekaadeen wax ku soo biiri karaya waynu weynay marka growth-keenni wuxuu noqday ama final population-kan wuxuu noqonayaa maxay zero intii unbuu ahaanayaa wey zero baa ku soo biiray macnaha marka maxaaba ku soo biiray waa zero wey kolkii hore wuxuu noqonayay boqolkii aynu sii haysanay initial-ka ahaa boqolkii aynu haysanay initial-ka ahaa balaas lixdankii ku soo biiray dabadeedna 160 buu noqonayay markii hore iminka inteennii aynu haysanay 200 initial-keennii 250 waxay noogu soo biiray ma jirto sidaa darteed waa limited wey halkaa ma dhaafi karo growth-kaasi wey alright sidaa daraaddeed wuu limit garaysanyahay oo kanna wuu xadidan yahay wey sidaa daraaddeed waxaanu leenahay joyce-ka aynu haysanay la yidhi maxay lagu yidhi logistiga lagu yidhi logistiga lagu yidhina isaguna waxay ama logistic growth-kuna isna waxa weeye waa ma joyce-ka saxda ah sina uma noqon karayo wey waayo waxaa laga hadlayay waxaanan xadba lahayn growth ama korriin wax caqabada hortaagin ayna jirin baa laga hadlayay kanna wuxuu yeeshay caqabad oo marka meel mucayana la gaaday wax korriinkeenni wuu istaagay sidaa daraaddeed qalad bay noqonaysaa markaynu jawaabteenna aynu ku noqonaan logistic growth-na sidaasi ayaa waxay ku noqonaysaa qalad baysaa ku tahay taayna waa qalad wey taayna he qalad baysaa ku tahay wey waxaynu soo qaadan doonaa markaa waxa loo yaqaano exponential growth exponential growth sax ma ku yahay korriinkani aanan xadaysnayn ee noolahaasi haysta resource iyo khayraadka u baahnaa haysta wax caqabado kale ta hortaaganina ay jirin sida uu kori doono ma noqonaysaa exponential growth intaa kaleba caqabad bay lahaayeen bal kana aynu fiirino exponential growth-ku wuxuu noqonayaa ama exponential growth waa korriinka u kora nuucan exponential growth exponential growth exponential growth exponential growth wuxuu ku sheegayaa inuu markasta population-ku doubles u double garoobay macnaha intuu ahaa uu laba laamaya population doubles in each time period way kani wuxuu sheegaa intuu ahaa in la eg baa ku biiraysa macnuhu waasta haddaynu soo qaadano populationada sidanoo kaleeto ku kordha macnaha intii midku ahaa in baa ku biiraysa haddaynu soo qaadano bacteria for example bal qaabka ay u korayso marka ugu horeysa bacteria haddaynu for example soo qaadano
البكتيريا وكربايسين وكرايسين وصاقة ذننا إكسبونيش يالكرف يدو حيو كرو دوا حلو يقانو باينري فيشن باينري فيشن مركع ما دام وحل لي مضم اللي يري بل صدا يو كرو دينو تصارو وصاقة ذننا صدا يو كرتو أيانو صاقة ذن ما دام وح قبدي مجرت لي وحيو كرو دون تا بكتيريا دو حيو كرو دوا حلو يرادو باينري فيشن حبدا درك تابا الله بصل بيسو صارتا توصلس مركع وح لو يقانا باينري فيشن باي كرو يو كرتا أما أي كترانتا وحلو يقانو محي باينري فيشن باينري فيشن بالو يقانا باينري فيشن وواحي كوكورتو أما أي كترانتا بكتيريدو تا هدين الصوقة هذا نميد والبو اللبان نقوني معناها ميد باينو هاي سنة اللبان هاي سنة واد دبلس وي تاني وافق عيسا مركا دبلس مركز دو دبل قروبية بلاينو صوقة هذا نمركا سدو نقوني هدينو قاعدة صوقة هذا نو een sida ay u korod intii hore haystay times waxa lagu hela 2 power n sidaas lagu hela een noolo uu kulku u korayo een exponential growth markuu sameeyay korriinkaan had kala hayne uu double growbayo noolo laban laamayo qaacidadana ino soo qaadanayna bal tusaale in soo qaadano xabad bacteria aad haystay xabad bacteria aad haystay waa 1 times imisa tarantay hal mar bay tarantay dhe ya hal mar haday taranka sameeyso imisa bakteeriyaad haysata waxaad haysataa maxay waa 1 times halkan maxaa ku soo baxaya waa 2 times 2 waa 2 laba noqoto hal mar haday taranto laba jeer haday taranto balka war laba jeer haday taranto balka war 2 times haday taranto ka waran 2 times laba jeer bay sii yey tarantay 2 times ayey tarantay balka soo qaad siday noqonaysa een maxaa haystay kulka hor hadda laba bakteeriya haystay kas ama xabadi bakteeriya di ka soo qaad laba jeer bay tarantay hal mar bay markii hore tarantay waxaanu leena 2 power n intani waxa uu taagantahay waa inta jeer ay kulba taranka sameeyso wi waxaanu oranayna waa 1 times 2 power 2 laba jeer bay tarantay waxaanu leenahay power 2 waxaanu oranayna waa 1 times 4 kulka inuu labadaas ku dhaw 2 times 2 waa 4 maxaan haysana haday laba jeer taranto أفر بينو هايسان ناوي أفر بينو هايسان ويا هدي مركا أي ترانتا كوران إنكا سي بدان أي ترانتو 3 times هدي ترانتو 3 times هدي ترانكا سميسا كور وا إنتا إنو هايسان ني times إنتا جير أي ترانتي أو إن أه محاي نغوري ساوا 1 times بكتيريا دي أن هايسان ني يا واحي تران سميسا صدح جير يا ترانتي 2 power 3 صدح جير باي ترانت إمي ساي نقونا إسا و 2 times 2 4 times 2 8 8 بينو هاي سان 8 بينو هاي سان مركا هو exponential growth وي مركا استواد هالكا اي محان كورا دا ان انت جير اي ترانت اي او سي بضطو دن population كو سي لبن لاميا مركا استو سي لبن لاميا معنى هالكا ان صدح جير بو لبن لامي وي صدح جير بو لبن لامي marka waa sidana iyadoo u tarmaysay la macna tahay taas bakteeriyaad haysatay hal mar bay tarantay labay ku soo saartay waa mar bay tarantay hadana way tarantay mar kale waa markii labaad ay tarantay waxay ku soo saartay 4 bay soo saartay weeyii markasta way laban laamaysa waa markii labaad timekii labaad ay tarantay waxay ku soo saartay 4 baad heshay hadana mar kale ay sii tarantay waxaad haysataa koow waa markii saddexaad ay tarantay weeyii markii saddexaad ay taranto 3 intaas ay ku soo saartay waa 2 3 4 5 6 7 bay ku soo markay saddex jeer taranto wi markii koobaad bay taranto labay soo saartay mar labaad bay tarantay waxay soo saartay 4 mar kale ay tarantay waa laban laamaysa markii kale koob bay ahayd markii kale waa lab waa laban laab haddana labay ahayd markii kale ay tarantayna 4 baad haystay waa intii hore laban laabkeed haddana way tarantay intii hore laban laabkeed this is the exponential growth ka wax loo yaqaan wey okay marka waxaanu leenahay hadii xad la'aanta growth ka ay ku sii socdo ama taranka ay haduu sidaa ku sii socdo wuxuu noqonayaa maxay waa exponential growth wuxuuna sax ku noqonayaa maadaama uu bila limit yahay oo una xad lahayn growth ka sidaas ayuu mar walba u laban laamaya een wax xadeeyana haduuna jirin isaga ayaa noqonayaa maxay taranka ay ku tarmayso maxay noolaha
xaaladan ku jira ideal condition xoolaha noolaha ku jira ideal condition wax limit gareeyo ana una jirin wuxuu noqonaya mid ku tarmi doona exponential growth oo mar walba laban laama sida daraadid jawaabteena saxdii waxay noqonaysa taas ayay noqonaysa a ayay saxdii inuu noqonaysa wax caqabada hadayna jirin taranka ugu sareeyo noola sameeyay waa kaas wey sidaas ayay jawaabteenu sax ku tahay casharkeenii shan iyo tobnaad casharadeenii taxanaha ahaa ee shan iyo labaatanka cashar ka koobna casharkiisii shan iyo tobnaad ayaa halkaasi inoogu dhammaaday intaynu casharka kan xiga iskugu iman doonno waxaan ku kala tegi doonnaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Malikwa, wa Malikwa, wa Malikwa.